Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusuh dewaga, jangan kena nawas dewaga family. Masya Allah, tabarakallah. Mukal besuk. Mani musuk. Lamaan saxaabteena walaalaha channelka nalad dabaalo family aad baan idin soo dhaweeyneyna walaalaha badan aan channelka subscribe yiri insha Allah barasho wanaagsan abi gurgurta ka wada ma sha Allah tabaarakallah asxaabta meel kasto dunida dafa ay joogto wa salaamteen kusoo dhawaada nalad dabaalo family ma sha Allah yaa noogu xigo meerach salaam saxaabta magaa u sheeg ana meerach waaye salaamu allah alaykum ma sha Allah ay aka ya ku xigo maarab maayo munaar nal doora mu jira nal doora ku jirta maamadi guriga waa naxima badan waa is aragnay inta maxaa ahaay cusubna wa insha Allah barshoona xasan soo dhawaado in soo dhawaynaa kamerada aanu haayo maryam ani nal doora ku jira maasha Allah waxaan wadnaa barnaamijki aad yaani nooga barateen barnaamijka magaciisu waxa la yiraahaa 5 daqiiqo gudahood saxankaagu waa sidee waxaan ugu talagalnay maxaa ahaay een waxaan soo binay 12kii bishii March 2020 sanad aksuurig marka maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan u dabaaldegno sanad gudaheedno maxay leey dad farabadan waxay ugu barteen muuqaalkaas oo ahaa 5 daqiiqo gudahood saxankaagu waa sidee sambuusan ku tartameynin qof walba markuu isagoo wuxuu dhahaa maamo la sabuuska san kugu bartay aha maxaa ahaay naciima sabuuska san kugu bartay marka insha Allah kiyarna ina sameeyna si xusuus u noqoto kadibna dad badan ay is barbar dhigaan maalintaasna ay fiiriyaan maanta ay fiiriyaan sabtu wax badan is bedelay micra jiray way yaray sabtu aniga markaas qof kale oo ekaay laba naciima ahay hadda hal naciima ahay marka maxamed ta qaba markaas uu nimcaysnaa waxa u jeedin buri sabuus maasho biyo miyaalo qaxma taal sheex miyaalo waxa loogu talagalay inuu maxuu ahaay een doorka hore maxamed la soo qabtay qaxma ku cabay doorka hore ahaa koob qaxweyn aan wadi maanta marka qaxmada ma jirto ma jirto asxaabta cadeen qaxwe niigaray baabu hadii uu qaxwe wadan laheen waxa laga yaabaa inaad soo bareejeen laheedeen marka qof walba laba xabbo sabuus iyo laba xabbo bur aan ku ridaneyna markii maxuu ahaay een daqiiqada ay noo daarto maryamo 5 daqiiqo markay dhamaato qof walba saxankiisa waasidi ya magaciisa la yiraahdo sanadkii horan sheekeen aanay number 1 qaaday aha qaxwada ku qaaday kuleey haddana aniga la waay alaaka abdal arka marka qofalko laba xabbo sambuus laba xabbo sambuus ka farsamadiisa aad aan loo jecleystay hatta UK waa laga soo dalbaday waxa la dhahay waxaan rabnaa in muxuu ahaay in Boston loo soo dhigo haye rag iyo dumar ha soo dhaheen marka doorkaani he waa maleena inay laazim dalabaad kas oo imaan doono marka hab nuucay aha dadka rabta inaan ku gaarsiino haduu bagaara wala gaarsiin lahaa yaa haduu bagaara ay wala gaarsiin lahaa gaarsiin ha haye maasha Allah maryama iskale naradne waa soo wada sidoo soo wada wajdo haye kan maymuna iskale kaane fadhisa maamuna waa kana maxay taa waxaan loo soo toos bisra waa kana ma aanu soo toos sadu ma la yiraa yaa sida sabuuska waxa iskale micraaj ani laba bur markii aan ku darsado een waxa ma lana janalki adiga soo hon waligsoo canaan doona aad kor cali dhahay abad bur u soo micraaj waa kana burkeed ha haye Wow! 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 Yeah! Hello, Askele! That's what I'm going to do. Yes. I'm going to say, Bismillahirrahmanirrahim. And then, what are you going to say? 5 minutes. 5 minutes. Yes. And then, what are you going to do? Yes. Go. We are with him. Yes. Go. Love. Sedah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
هل دقيقة بحذة عفر دقيقة لا ديمان هذه دي ما يسرين هتاقف كي او انت او بضن انا رأينا بابا ما مارك مش كذي بعلم تي سينا ساي واو سدح دقيقة عادمان سدح دقيقة فايدة يسمع ميتة القسين ما بقى بس مزدوء نسيت انت بابا قبط اللوء بابا قبط اللوء بور ايو هاي سنبوس وانا هار حاولي ما سنبوس اي بور ايو انت ويلي ايه هاي ستو بابا بور اي سنبوس اي انت او هاي ستو بس قسين ما تهين محير ما عمل ايو دم بيت بس لا وتخي قادما بس مصطلح ذكر هذا السبب داون ها ini inor greya wa ta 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 papa hat ko ko mroi tambu sibur la ulun babo hal daqiqa la ko dimo hal daqiqa ta do itong sekan la kate tong sekan behe Popsi benar. Kalau aku mau ambil tad. Konten sekarang ada man? Nasa. Ha? Jauh tu semua ada way. Kulis magis sih daf. Kalau tu bukan apa begini lah, apa begini man? Afar tu sekarang. عشان تقول لها بقى فرصة تقول لها ها؟ صدون سكن؟ انتي وديت اللي بيلها لا تنسكن توني شن سكن؟ توان سكن؟ شان أفر سدح لابو حال بس وكاس هاي أنفير لما قفل بو سحن كيسة بابا نقبلها بينا أنا لما دي حبس نبوس لما نوات لما يستي هاني هلا انت هلا لما حبوا لما يستي هل سمسا لما حبوا لما يستي مركا لما حبك انت انا كقوستي ساعدنا وايد عاد مركز طب انا بدي هاي
ماي ماي قبلني نمبر ولا بقى إسكلاف واحد سدي ها هاي على وريح ويا بي قبلني لما روح قبلني لما دين عكس تدي لي ريح من وراء يا نمبر ولا بقى أنا نمبر ون قال أنت ورن أنا قات أنا خالد ماما كل عالم يا مك ماما دعها نبي تقول جد لكن سمر كأنه بلد إن شاء الله ريح ويا مرور ولكن ريح ما تتكم هذه هي هذه هرتوك صور سدي برنامج كي ستايلك ها اد مرنا انا احسس اد مهم وهاد دد اد فربدنا برنامج كي صور سنوي ددالك يا كدرا او ما هاي ستيرك اكسسو يا ستيرك اكسسو دي سامك ان شاء الله واسو بليني ما دي لا بابا هاي بابا سي اسو سو دويني نا سما ها ما شاء الله انا وعن وفرح سنه هاي ما دام سنه كي هورن كالنت كو وانغلي سند كان قالت قوه انقلب سند كستن عن اللي قال يا سي ما شاء الله الله سند كي هلا محساب لك مو معلو حسوا ها عبيسي سند كست انا قال قال انا سوق ادويس شروط من نقول انا هي سند كان اصحاب قال ان ولد قال ان صحتي النصر شيغان هذا مهم هاي ان يجي سلامي نحلن هاي انت يا روح سريها هربنا اذا لو ذاقنا كدبنا عندنا دب حسوسته لبي تبنك بشي ما جبتينا برتي إن أنا دا برشو ونعكسن صارت بحق سوري قتي نعم هاي مرور أنا هني رو آدم فحصل الوان ها ما شاء الله قبل دي إيش قعدت سيلا هاي مريم هذا كان عكس جو جويني وحنكس جو جوين جو حندها قفل مالين ونعكسن إن سبسكرايب كأيو أنشر تنا هالسك هالسك بحيو ها ها لا تيلح كون لا تيشن كون كودك بين بلوين بدن marka horina u sii soconaa arbna du ila ila insha allah ma sha allah comment kana la soo qoro share tii like na lagu roonaado waxa ahay in dad badan aan noo yimid ayagana waxaan leenahay ba mahadsan tihiin ku soo dhawaada walaalihi waalidkii hore noo joogi dhamaan tihiin inaan korno siin wa u jeedna laakiin korriinki xogaa waxba ay si tartiib ugu socdaa aad noo koriye korriinka waxa uu noqday in maxalli jiray ilaas ha tartiib si digraan macna ay arurto markii oo ku ay dhashaan qaar kood xogo fadhiga ay ku reegan markaa waxaad moodaa fadhiid ahaan marka socodkii xogo inuu fadhiid noqdo yaa moodaa marka hore caadi ah xogo fadhiid marka hore ha loo socodsi insha Allah ha marka insha Allah wana tintii qari caafimaad intaas iyo nabad gelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh